رئيس الوزاري حسن علي قير يا وزارة داريمه قده يا قدقة قبن قابضة شروينها وقوما دعليا دذال كنراء وقالين اسكو كيندا بولشدة ريرق المدوك سيدو كلانا الشيقة ان شركاني وقوقل حار ايهاي نسماها قل مدوك لودن يهاي وكشا قينيسا دانها ريرق المدوك كان قيب قادة تهور مركة قودة دالكا مدان حسن علي قير يا سيدو كلا امها دعليا مدحوينها قل مدوك آل السنة دمان بولشدة ريرق المدوك عيدا مدى امنيق السوقية يا دمان انتي قعانك قيستي ان قيدي سعود كان نسماها قل مدوك دمايسا لسوقار سيو هيرك او ما انت مريو وحاونا الشركة ورجي انو قول كسو دمادو شركة المركة ويسوي مادين هرمود كرر قل مدوك ودن وحان رجينا يا انا دتكين اوقفا ايديسان ونهر سيدان هرمود annagu waan soo shaqeynay halkan aan soo gaarsiinay macnaheeda ma aha laga bilaabo hadda in la leeyahay dawladdu maxay shirka ka qabaneysa laga bilaabo caawa qof walba halkan fadhiya mas'uuliyad ayaa ka saaran sidii shirkani u najiix lahaa dib u heshiisiintu dhameystirmi lahayd dawlad goboleedkii halkan laga sheegayo qof walba soo istaageena ku saleysneed furfurnaanta iyo cadaaladda iyo hufnaantana looga dhisi lahaa waxaan rajaynayaa in shirku inta uu socdo iyo inta dhismaha galmudug ay socoto inaan fahmi doono in haddii inta halkan fadhida ay heshiiso ka shaqeyso midnimo iyo dowladnimo in horumar la gaarayo sababtoo ah waqtigii intani ay ka shaqeysay ama kala raacday qabiil ama qolo ama beel ومنima aanay jirin dariiqa ay nagu riday caawa ayaan taagana warun qabiilan kala nahay laakiin qabiiladina ku shaqeysanna ma rabno waxaa la hubaa in ku dhawaad kunka qof ee halkan fadhiya caawa rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeel haddii ay qalbigooda furaan isku duubmaan isu tanaasulaan iyagoo u tanaasulaya mustaqbalka shacabka reer galmudug una fahmaan horumarka shacabka reer galmudug inuu ku xiran yahay horumarka shacabka soomaaliyeed in horumar weyn halkan uu ka imaanayo shirweynaha ayaa inta uu socdo waxa ay reer galmudug ugu tashanayaan dhismaha dowlad goboleed galmudug iyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala oo horseeda in maamulka ay dhisanayaan uu noqdo maamul ku hoggaamiya waddada horumarka iyo xiriirka wanaagsan ee la leh dowladda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare ayaa bishii juun ee sanadkan waxa uu deegaanada galmudug ka bilaabay dadaal gundhigiisu u ahaa ka guulgaaridda geedi socodka qorshaha reer galmudug ay ku dhisanayaan dowlad goboleed dhammays ah oo loo siman yahay waxaana dadaaladaasi soo dhaweeyay beesha caalamka reer galmudug iyo bulshada soomaaliyeed oo dhan.